حاسكي اسكدا ولغي قفتو مرا كانو مقادن غبدا يلو دشاي دنا وا يلو دشين ولغي كانو مقادن ما عاد الله انا حاسكي غورتو كانو قادو waxaan kala soo hadlayaa ilinka hore ee maxkamadda raacfaanka gobolka Banaadir oo uu ka socdo dhayiska keeska loo haysto Siid Cali Macallin Daa'ud oo ku eedeysan inuu dilay oo uu gubay xaaskiisa Luul Cabdi Aziz Jasiira maxkamadda ayaa maanta keeskan ee dhayiskiisa labaad u fadhiisatay waxaana ee kulankii hore ee maxkamadda lagu soo bandhigay sababaha raacfaan qaadashada ee qareenada eedeysanayaasha iyadoo sidoo kale xeerarantu ay difaacday ee raacfaan qaadashadaasi laakiin maanta waxa halkaan ee maxkamadda qaar ka mid ah ee dadkii marqaatiyasha ay joogay goobta oo falka ka dhacay iyo sidoo kale dhaqtarkii la tacaalay Maxamed Luul markii uu horeysay ee lagayay isbitaalka ku yaala agagaarka xaafadeeda waxa ayna ka horjeediyeen waxa indhahoodu ku arkaan daamo adinku aad sheegtay in aad leedahay qayb dab dawadiina aad ku bilowdeen sababta keenta maxay tahay inaan isbitaalka u wareejisan haa umaleynaa isbitaalka markii qofku maado waxa awood u leeyahay familkiisa iyo dadka la socda inay dhahaan xarumna self discharge waxa la hayaa ee isbitaalka aysan rabin inay isbitaalkaas ay joogan ama aysan ku qanacsaneen marka warqad waxa jirta lagu magacaabo self discharge bukaanka adoo markaa uu shaqeynayo wuxuu ku dhigi karaa waayo waxaan rabaa inaan isbitaalka aado marka ay codsadeen inay hor duqan isbitaal aadaan codsadeen okay anigu waxa aad awood aniga aan soo baxay mar jilba halkaas ku saarnay awrada inta kala waa qaawleed marka mar baati aan ku saarnay kan jeeb ka dijin wax gaasa oo aad ka urisay jirkeeda ama ku soo uraayay ma jiree inta nasta ka arkay ma jiree sanad ma jiree ugu sidoo kale eedaysan Siid Cali Macallin Daa'ud ayaa su'aalo ay weydiiyeen qareenada xafiiska xeerarinta iyo sidoo kale maxkamadda gudoonkeedu waxaad sheegtay inaad gubatay adiga oo faraha hore aad ka gubatay hadii aad badbaadinaysay maxaad uga guban weyday faraha cadcad oo aad uga gubatay meelaha kaleeto ilaa qofku marka uu qofka badbaadinayo wuxuu ku soo qabtaa gacanta mudane waa ka gubtay balse maalinta gubtay isla maalintaas kuma aan iimaan aad arag laakiin waa ka gubtay calaacalaha ilaa waxaan ka gubtay garabka agtiisa ka gubtay waxaa kaloo ka gubtay sanka ilaa gudaha marmar ilaa hadda naqaska uu igu dhigo oo neefta si fiican u qaado waayo marka qayb badan oo jirkii ka gubtay jiray balse aan la aweyn dabka marxuumadu ay u geeriyootay adigaa shiday Soomaa dabcan sababa waa ugu dambeyntii gudoomiyaha maxkamadda raacfaan gobolka Banaadir ayaa sheegay in kiiskan ay muddeyn doonaan fadhi kale si loo sii dhiraandiriyo isla markaana loo gaaro gungaar saxa oo ku qotoma xukunka sababaha iyo caddeymaha la horkeeno maxkamadda raacfaan gobolka Banaadir fadhiga xiga insha allah waxay si dhamaystiri doontaa qaybta difaaca intii laga gaarayo fadhigaas oo maxkamaddu soo muddeyn doonto dhageysiga maanta ee dacwadda inta soo noogu yahay maxkamadduna inay xirantahay عبد الحفيظ نور وركه تلفزيون كسومالي كيبل حرونتا رعفان كا غوبل كبنادر وافي وابلكيشن عصري واسيفو توغا مامورن كرتو اديغدي مالييديد سيدا سهل اي في سي بلاس جيب حواله دتاج بنغيغا يا اديغ اسغارسينتا او كو سهليا ان سومالي قيمه جبن كو سوو كرتو وافي واحد كو استعمالي كرتا غودها دالكا يا دافها دونيدا كلا سو ديغبل ستور اما بي ستور وافي اسكو خولها قرب جوقتا يا قران جوقتا internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah